xalfada ardayda ka qalin jabinaysa foundationka jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya maamulka degmada Bondheere gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir maamulka iyo ardayda jaamacadda City madaxweynaha jaamacadda City Cabdullaahi Axmed Bariise ayaa khudbad ka jeediyay munaasabadda runtii farxad aad iyo aad weyn ay maanta ii tahay in aan aragno ardadeenii soo dhamaysatay programka foundationka ee halkan runtii ku soo bandhigay xirfadahooda in ka mid ah halkan ku soo bandhigay waxa aad runtii ku xisaabtantiin marxaladdani inay tahay marxalad aad iyo aad u muhiim ah programka foundationka ama luqadda iyo xisaabta iyo computer skills-ka marka la baranayo meelna waxa ay ka tahay waad ku dhismaysaa oo ma aha oo keliya in aad u diyaar garoobaysid waxbarashadii jaamiiciga ahay oo kale intaa keliya ma aha balse luqadda lafteeda marka la baranayo ruuxa dhisma aan la garanayo dadku ay se wada garanaya ayaa ku socda madaxa foundationka jaamacadda City Wester Ereg ayaa isna munaasabadda ka hadlay We stand here today to do what we always do every year and that is the foundation program graduation now this is a culmination of six very fast-paced months for these students that you see before you they are tired very tired it wasn't easy for them to get where they are and for this I would like us to take 1 minute and just clap for them heartily for reaching where they have reached gudoomiyaha hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa hambalyo u diray ardayda maanta qalin jabisay haddii aan mar halkan ku soo istaago waalidka yar ku hadlo waxay dalil u tahay in cunugayga ah oo ka mid yahay ardaydii ka qalin jabisay ee xafladda qiimaha badan loo qabtay inuu ka mid yahay dalil u tahay su-aal waa ka dhanta runtii waxaa la dhihi karaa jaamacadda City cunuga waxaa la yidhaahdaa maraaxil oo maraa mar wuxuu ku dhintaa la yidhaha kafuu ku dhintaa mar waxa waaye bannaanka markuu soo baxo dhintaa midna waa koraaha oo kafkuna kuma dhinta bannaankana ku dhinta inta koraa lagu naxfiyaa jaamacadda City waxaan aaminsanaa kafkuu kuma dhiman maxaa yeelay cimriga ay jirto iyo waxtarkeeda wax laysu qaadan kara maaha